maxkamad sharafta leh waxaan rabaa inaan u sharaxo eedeysanayaashan in lagu soo qabtay falangaransa taas oo ah iyagoo dagaalamayo laguna soo qabtay hub ama ay wateen gaari BG ay ku soo rareen 160 jirgaan oo ah ay ka soo buuxiyeen bodada TNT-da taas oo ay u damacsanaayeen inay wadanka la soo galaan laakiin nasiib wanaag lama amaanka ayaa ka hortagay laguna sameeyay jidgooyo markaas kadibna lagu dhuftay qori saman ah علي سليمان إبراهيم afgarashadiisuna tahay Cabduqaadir iyo Maxamed Cali Xuseen Buundo shabaab dhaxdoodana loo garan og yahay Cabdirasaaq sagaalkii bishii shanaad ee sanadkan iyagoo firxadaha iskuna deeyay inay dagaalamaan tabarisa ay meel dhigtay ayaa laga soo qabtay hoodka tuulada Harqaboobe oo hoos tagta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxaana ay ka hareen ku dhawaad 60 sharwadayaal ah oo lagu xasuuqay isla deegaanka Harqaboobe kadib howlgal qorsheysan halkaasi ay ka fuliyeen kumaandooska xoogga dalka iyo kuwa deegaanka halkan oo ah fadhiga maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayayna ku wajahayaan eed dhinacyo badan ah asal ay u tahay al-shabaab qawaarij iyo ka qayb qaadashada dagaal ka dhacay Roonirgood Camaara Bacaadweyn Ceel Qaboobe Qaayib iyo Wisil gaashaan la daahir Maxamed Tuuryare oo goobjoog ka ah wixii ka dhacay aaga degmada Xaradheere ayaa maxkamadda ku biiriyay isna sida ay wax uga dhaceen Harqaboobe markii macluumaadka dadka deegaanku ay soo siiyeen iyo ciidamadii deegaanka oo macuusleyda markay soo dhaqaaqeenna waxay la kulmeen gaari biijiya iyo qooqan isla socda oo sida macluumaadka ay ku soo gudbiyeen ilaahi wardoonka ay joogay Ceel Qaboobe joogay in la soo raray alaab la soo saaray ay ku soo warbixiyeen la kulmeen meeshaana gaariga waxa lagu dhuftay qore sabana meeshii uu ku qarxay isaga iyo ciidamo kale tood oo gawaariga saarnaa oo qawaarijta ah meeshaana waxaa firxaday ciidamo kale ayaa firxaday duurka u firxaday markay duurka u firxadeen waxaa warbixinna la soo gaarsiiyey in dadka deegaankiiyo shaqo fiican la wadaya noo sheegaya marba inay meel joogaan ilaahay wuxuu suuro geliyey wixii meesha ku qarxay ragii firxaday in laga soo qabtay labada nin oo Cali iyo Cabdirasaaq in laga soo qabtay markii la soo qabtay labada ninba waxay wateen qorayay wateen way dagaalameen waxaa ka dhamaatay risaastii markay ka dhamaatana waxaa soo qabtay ciidamada ku baxay deegaanka aniga iyo taliye saahid oo ah taliye jareere oo ah sargaalka ciidanka gorgor ee joogo Xaradheere iyo kuwa Ceeldheer joogaba isku xukumayay waan isla soconay waxaan ku sugaynaa meel oo hoodley oo Ceel Qaboobe u dhow una muuqata meesha ragga laga soo qabtay halkaas aan noogu keenay labada nin oo nin qoro lagu wado ciidamaduna waa nooga warbixiyeen in dagaal dheer kadib risaastu ay ka dhamaatay sidaana ay ku soo qabteen barayaasha kiiskan ayaa laga maarmaan u noqotay in laga dhageysto guungaarka eedda shabaabnimo ee loo haysto eedeysanayaashan dilalka ay weerarada ay geystaan iyo gaboodfalladii ay shacabka Soomaaliyeed la damacsanaayeen dartood ayuu u codsaday xeer ilaaliye gaashaanle Axmed Cabdalla in lagu xukumo dil toogasho ah qabaa'iladii si iskooda isku soo xilqaameen ayay la dagaalameen qaarkood ay ku laayeen meesha culimadii deegaanka Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe ayay la dagaalameen eedeysanayaashan oo ay ku baabi'iyeen labada eedeysane todobada dagaal ay ka qayb qaateen waxa ku gaaray dhaawacyo labada eedeysane dagaalada ay ku jireen waxay u qaabilsanaayeen mid kamid ah eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Cali Saleebaan wuxuu u qaabilsanaa dagaalka jabhadda markay ku jiraan in jabhadaha ka dhaawacmo ama ka geeriyoodaan oo si macna bacdama uu xoog badan yahay in uu la boodo wixii ka dhimo ama ka dhaawacmo oo hor u qaatabo si lamida eedeysanaha kale wuxuu u qaabilsanaa dhinaca keedinta hubka iyo wixii lamida balse labada eedeysanaba waxay maxkamadda ka hor cadeeyeen isla markaana ay aan ka aragnayba in ay dagaaladii ay ka qayb qaateen ay ku dhaawacmeen labada eedeysan waxay ka mid ahaayeen jabhad ka koobneed 60 iyo dhowr askari oo ka dagaalamayay labada gobol ee Galguduud iyo Shabeellada Hoose maxkamadda sida aan ka soo horbandhignay meedadkii 60 askari ee labadan askari ay ka nool yihiin
waxaan soo bandhignay maxaa leeyahay haraadiga meedadkoodii mudane guddoomiye mudan garsoore maxkamadda sharafta leh 9kii bishii shanaad 2023 eedeysanayaashan oo labadan eedeysanay iyo jabhadii oo dhameed oo ka koobnayd 60 iyo dhowr askari ayaa waxay ka soo baxeen deegaanka Jawla waxayna soo aadeen xarar dheere xeebteeda waxay halkaas ka soo qaadeen laba doomood oo ah doomaha nuuca dheereeyo ayaa waxa u saarnaayeen 160 jirgaan oo ay ka buuxaan walxaha qarxa walxahaas qarxa waxay isugu jireen qaraxyo kiimikayaal iyo rasaas kuwaasoo ay u qorsheeyeen in muddooyinkan ama bilooyinkan soo socdo ay ku dhibaateeyaan shacabka degan galgaduud iyo shabeellaha dhexe waxaa dhacday in gaarigii biijiga ahaa eedeysanayaashan ay wateen in lagu raray xilli habeen asaq dhaxa ah 160 jirgaan ee qaraxyada ay ka buuxeen waxaa dusha ka saarnaa oo soo fuulay markii ay soo dhaqaaqayeen 60 askari oo eedeysanayaasha jabhadooda ka mid ahaa waxaa ka war helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo labada dhinac ee ceelqaboobe labada dhinac kaga jiray waxaana ku sameeyeen jidgooyo waxaa loo galay jidka waxaana saban lala helay gaarigii biijiga ahaa oo ay ka buuxeen walxii qarxay waxaa halkaas ku baaba'ay dhammaan qaraxyadii gaarigaas saarnaa iyo 60kii askari ee shabaabka ahaa labadan eedeysane waxay saarnaayeen gaari qooqana oo ka dambeeyay gaariga biijiga ah isla markaana waardiyo u ahaa way dagaalameen labadan askari sida maxkamadda ka hor sheegeen marqaatiyaasha aan hor keenay ilaa rasaasta ay ka geeriyooto ilaa rasaasta ay ka go'do way dagaalamayeen labadan eedeysane gacanta ayaa lagu soo dhigay markaas haddaba mudane guddoomiye mudane garsoore maxkamadda sharafta leh si waafaqsan eedeena marka la isku geeyo dhammaan qodobada aan ku soo eedeynay eedeysanayaashan waxay si buuxda u galeen faldambiyeedyadan waxaana maxkamadda hor keenay marqaatiyaal cadeymo iyo dambi muujino si dhammaystiran ugu cadeynaya eedeysanayaashan dambiyadii ay galeen waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysanayaashan ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta dilalkii iyo weeraradii ay geysteen eedeysanayaashan isla markaana ay ku qaadeen barihii kontarool ee ciidamada amniga sida hilowle gaab oo kale waxay ku laayeen saraakiil iyo ciidan maxkamadda ayayna ka hor qirteen waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka si qaabta la marinayo eedeysanayaashan argagixisada ah ee ugu waana qaataan kuwa ka dambeeya ee weli aan isu soo dhiibin laamaha amniga waxaan codsanayaa mar kale in lagu xukumo dil toogasho ah maxkamaddana waa mahadsantahay qareenka eedeysanayaasha ayaa isna soo jeediyey in muwakkiliintiisa loo fidiyo cafis si ay tusaale ugu noqoto isu soo dhiibayaasha kale waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa maadaama ay qiraal ay yihiin in loo fiiriyo sifaalaha demiga fududeeya oo qodobka 4aad faqridiisa 7aad xarafka G inay garsoorka u fiiriyaan maadaama aysan ciidamadii gacanta ku soo dhigay meeshii ku dili kareen waxay u soo badbaadiyaan waxa waaye inay tusaale u noqdaan qofkii isdhiiba oo qoriga iska dhiga inay dawladdu badbaadinayso awgeed bay u keeneen meesha hadday ku dilaan laba lisma weydiin 60kii la dilay raacsin lahaayeen waxay u soo keeneen oo loo dhiibay waxa waaye inay tusaale u noqdaan waxa maxkamadda sharafta ka codsanayaa eedda xafiiska xiraalinta ah 434 inay maxkamaddu gebi ahaanba meesha ay ka saarto oo ay muwakkiliinteen u fiiriso qodobkaas 4aad faqridiisa 7aad xarafka G duruuftaas ay u fiiriso maxkamadduna waa mahadsantahay ugu dambeynna gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanle sare xasan cali nuur shuute ayaa fadhigan soo xiray dhageysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal cali sulaymaan ibraahim iyo maxamed cali xuseen buundo intaas ayuu ku egyahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa billahi tawfiiq maxkamaddu waa noo xirantahay cabdi fataax qiyaar warbaahinta qaranka magaalada muqdisho